siyaasiyiinta beesha hawiye ayaa warqad xasaasi ah u diray xalana siyaasiyiin ka soo jeeda beesha hawiye ayaa warqad xasaasi ah oo kalena dowladda federaalka Soomaaliya waxay u direen xerada xalana sida ay xaqiijiyeen warar lagu kalsoon yahay warqadaas ayaa waxaa looga hadlay xaaladda waddanka gaar ahaan doorashada soo aadan iyo qorshaha farmaajo warqadooda ayaa waxay daboolka uga qaadeen in madaxweynaha uu gabi ahaanba doonaynin in doorasho ay dalka ka dhacdo 2020 qoraalkooda ayaa waxaa si caddaah uga rogeen in madaxweynaha uu qaadi doono wax kasta oo dhibaato ah oo ka dhalata sida ay sheegeen arrintaasi tani ayaa imaaneysa iyadoo waddanka lagu wado in ay ka qabsanto doorasho qof fiicod ah inkastoo su-aalo waaweyn ay ku geedaaman yihiin xisbiyada waaweyn ee dalka ayaa durba waxa ay bilaabeen ololahooda ku aadan doorashada soo aadan iyagoo ku midoobay isbahaysi ballaaran kaasi oo ay ku midaysan yihiin xisbiyada ay kala hogaaminayaan xasan sheekh maxamuud iyo weliba sheekh shariif sheekh axmed kuwaas oo siyaasiyiinta ugu casar waddanka ka mid ah isbahaysigaas ayaa sidoo kale waxaa qeyb ka ah kuwo kale oo dalka ka jira inkastoo uu qaadacay xisbiga uu hogaamiyo cabdiraxmaan cabdishakuur.